hay'adda booliska caalamiga Interpol ayaa xilligan waxay sacad u sheegtay oo ay aqbashay in waddanka Falastiin ay qayb ka noqon karaan waqtigan wixii ka dambeeyay hay'addaasi. Israa'iil ayaa arrinkan si xoog leh kaga soo horjeestay. Booliska caalamiga ee markaasi la yiraahdo Interpol ayaa taageero xubinimo Falastiin xilligan ku dhawaaqay kadib kulan ay yeesheen golaha guud ee Interpol. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta Riyad Al-Maliki ayaa shaaciyay warkani, waxaana uu tilmaamay in guul u soo hoyata Falastiiniyiinta ay xilligani gaareen ay tahay. Israa'iil ayaa isku dayda in ay dib u dhigto codaynta iyadoo ku doodaysa in Falastiiniyiintu aysan ahayn dal, isla markaasina aysan u qalmin in Interpol xubin ay ka noqdaan. Israa'iil ayaa sheegtay in qaabka keliya ee Falastiin ay ku gaari karaan hadafkoodu uu yahay dal madax bannaan iyaga oo noqda oo qura. Madaxda booliska caalamiga Interpol ayaa waxa ay sheegeen in la ansixiyey codsigii xubinimada Falastiin ee markaasi Interpol in ay qayb ka noqdaan. Codayntani loo qaaday arrintan ayaa waxaa 75 xubnood ay u codeeyeen haa oo ah Falastiin qayb ka noqoto Interpol. 24 dal ayaa codkan markaasi maya ama ka dhagaadeeg, halka 43 xubnoodna ay ka aamuseen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Riyad Al-Maliki ayaa ballan qaaday in ay gudan doonaan waajibaadkooda kaga aadan la dagaalanka dambiilayaasha, waxa loogu yeero.